gudoomiye xiriirka ku runtii waxa sharaf ii ah inaan saddex tiim oo gobolka ku mateli doona Champions League Soomaaliland aan ku hoggaamiyo haddii gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Hawda Liban Sisco ayaa maanta aan babixiyay ciyaartoyada dawladda hoose oo ka qayb galaya horyaalka horyaalada Soomaaliland oo caawo ka furmaya Hargeysa Stadium Liban Sisco ayaa halkaas ka hadlay isla markaasina u duceeyay maanta way tahay maalin jimca 16 December waxaan u boqoli doonaa caasimadda Hargeysa aniga iyo aanu gudoomiye xiriirka ku runtii waxa sharaf ii ah inaan saddex tiim oo gobolka ku mateli doona Champions League Soomaaliland aan ku hoggaamiyo hadda waxa garabkayga jooga macalin Ayub oo ah macalinkii dawladda hoose runtii waxaan rajaynayaa insha Allah inay guulo far badan ay ka soo hoyn doonaan gobolkana sharaf bay u tahay inay ka qayb galaan saddex tiim waxaan rajaynayaa insha Allah inay ku soo bandhigi doonaan xagaasi kubad qurux badan iyo akhlaaq wanaagsan tababare ku-xigeenka dawladda hoose ayaana hadalka ka daba qaatay Mustafa Kosofo maanta waxaan waan baxaynaa magaalada Hargeysa oo markii labaad aan ka qayb gelin doono tartanka horyaalka horyaalada Champions League run ahaantii waxaan aad u mahadnaqayaa maayorka magaalada Maxamed Axmed Warsame Barade iyo maayor ku-xigeenkiisa iyo xogayaha dawladda hoose Jeneraal Cabdullaahi Xasan Raagic Cudad oo run ahaantii maanta quruxda iyo dhalinyarada iyo muxuu ahaayey safarkooga iyo howlahooga dhan dhammaystiray aad baan ugu mahadnaqayay golaha deegaankaba annagoo ah tiimka dawladda hoose waxaan maanta tagaynaa Hargeysa haddii Ilaahay idhaahdo oo ka qayb gelin doono tartanka aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka guud ahaanba ciyaartoyaasha iyo maamulka dawladda hoose waxaa kaloo aad u mahadnaqayaa Liban Axmed Yabaal oo ah gudoomiyaha xidhiirka oo maanta nasii sabootinaya aad isaguna aad buu ku mahadsan yahay sabootinkaad nasii sabootinayo aad baan mahadnaqayaa wasaaradda iyo dhammaan xidhiirkaba صحفي عشقي MMTV مقالدة بورم يا حرنتا قبل كاودل شنال الكترونيكس وهويغا أغبك الكترونيكا ناشنال الكترونيكس ودوق ددوينها وحي فافاهينا ديرادا كلا حرير تليفونا دا شاشة دا كموغضا